قف عناي كلونك حلوة أما عبي عانها حلوي حاجتي سو توستا سومالي سوداني سوسبيتال أو لو أقون صدي إسبيتالك أغوفي عن سوماليا وحاد كهليسا باريتان دوين قلين دميستران إيا دقاتيرتي ديبا دلو آذي جري ودونا دوين تادا أو صح أه سي أي مرو البكو غصعد عادو حبين تتكلمان ما يريد يقول مية فضلن سبسكرايب سار جنال فن كلامانه هاي هاي مجرتو كلامانه لاو مجرتو هي ورمده لو غن مخا كاغا دحاي today is today tomorrow is tomorrow كلامانه هاي هاي كلامانه هاي هاي if you are abuan wa inad gabay aburtaay هاي acceptable wa inay noqdan ereyadiisi هاي now after iyo wa inu before edit gareeyay yes afaf iyo wa inu language isku isticmaalaay هاي mother tongue wa inu noqdo duxiye iidaane I recognize wa inu dhaaki akhriye jeere all in all no jeedkiye macnuhu urursanaanay okay na dadweynuhu dhihiyo be understood waxaad waxaad ka tagtay our president speech wa inaan wada adeecnaaye war kala maanay kum istaay adili singar ben no artang meeli ka jarta manjor adili singar aan adii ino artang meeli ka jarta he koosa jehobli singar war tee ina koobli gureem squartana war madayo yes you know ihi ba u dhahaysa aryada hadda ka hor igara afkalyaani ku waramay waxa uu na yiri berigo aanu iskaraadada khamiinaaray haay aan ko banana jalla biyeediga saara asay ila sheelareysa asan fiyankada baastada ka naqbay una doona igu riidareysa asari al travolta dad igu riidareysa testadada batuliyo waa torobaaray haysa war kala maanay heedhaha oraahwaan maqlayaa anigu aanan oqoone maanta yaan afduubtay ma janib qarsoona quruuci la wareegtay war dalka madax badan oo diyaas baraa waan ku ogaayay goormay kala maana soo dhex galeen war kala maanay indiya mahdiisin deegdan nus oo lumaaydana istiraadadii buul golweyn la lijeeda war kala maanay indeed noo eega sideed maanta tiin afku wad bedelsheene haa kala maanay erida talyaaniga af soomaaliga maano malato timbaro motor rigore borte bello ganjel Angelo, Biano, Bibito, Occhiello, Testo, Rosto, Balestero, Casciavito, Nome, Baculi, Escalmito, Ascito, Alamento, Lugito, Comedin, Catino, Cuscin, Monacibio, Rubinetto, Guardie, Rugino, Ginier, Chamindo, Sacchetto, Kel, Saloto, Safito, Saborlok, Dabakayo, Tesoro, Tibisho, Torno, Turumbo, Kalaman, Arya iskrisya taad ka tagtay. Abdullah Tasioni, kum istaay tutti bene? War Kalaman cilmi baaris 19 sano la waday waxa lagu ogaaday. Dawlad iyo wadan labaduba inay af carabi yihiin. War buug hataa waa English. Hi. War wadooyinka diyaasbarada magaalada Muqdisho Dhexmar waxa kamid ah. Hi. Via Roma. Hi. Via Liberia. في يوغندا في تنزانيا بنتونا اكتوبر هي ترابوني اد كتكت ابين هي كاسي بلبلاري فيشي غوفرني كتبتي وركلمان ما انت دياس بران قبسته وحان لدينيري انت بروفيسور لين اللي هي تري بندانتو باهيدا علمي لو قبه بهسن ارد كين والله هل لو كلا ببعنون باب سولا هينه علمي بلشده كابيلا كان ماي برينه وحي بدلد نغو هروسدان بوغك نوفلا ورمانتا وكالته مرتده يا وحي غلينتا وحا لغو سو أبوان سعيد سالح يا أحمد أو كميدها معلمين تي صوماليا كوحدي إفتنا مضحكا أهان شري إيا فنانكي ويناية وضا تقينان السيد غليفة وربر الرياق ميو تياتر كاقاضي باطن وها برشادة دوينة إلا باهي آيو غبالاري آي مساسو جري ورفنانكي ويناية سيد غليفة مران حد كور وراي السيسرو إنجريسكا شوغا وحي يجري مركز صوماليا شوغا وحانها بروفيسر جامعة دين مركز صوماليا afrika tagayna shahaadadeedii dugsi sare ee goysay markaan ingiriiska tagayna dugsi hoose war barfisoradeena ku reer galbeedka way ka qoob badnaayeen wayna bahdilayeen war waxaan shalay dhageystay macallin aanjara la yiraahdo mareykanka ka noqday ku xigeenka waxbarashada marka soomaali maanta cid badawsan karta ma jirto
jirto warwarka way ga dhaxgashayne abwaanada la soo dhaweeyay waxa kamid ahaa in dhageele allah ya is garabsado kullay kala ma guurtaan yere warabwaan in dhageele ma maro ciyaalka xafada kamid yahay ayaatay u dambaysay koobka adduunka markii ay argentina ku guuleysatay wuxuu yiri wuxuu maalmo la seego muddo dheer holin waayaba messi koobkii adduunka waa ka maanta gudoomay gudoomayno maanka darway war waxa la idin ma sheegi karaa warka waa daga dhaxgashayne gaban gabadii dhamaan waxa la isku afgartay wakaaladda murtida iyo wacyi gelinta iyo akadeemiyad goboleedka bariga afrika aga inay wada shaqeeyaan aga waranuguna aga kulkan maqluun baan wax soo xasuusan arya bishaaro aga caashaqeeygo awowgii la naariyo bidhaa eega dabadeed oo dhahaynu kala rogan miyaad soo xusuusatay war kala maane war ma haysaane markaan arkay ciidan raxan raxan u socdo ku sii gurguurinaya xara dheere waxaan soo xusuustay cadaawuhu dalkeenna ma dudsi karaay diriir ku raaganayaayo nabad ku daaqanayaaba ha dugsanina xuuggo wax diinta dhaawacaya jannaad dagatay maante yaan loo kala dambayn aryaadhaha war ma haysiina madaxweynehe galmudug baxdow ka cadreeyay berigana wasilow tegay eelhuuro ciidanka sii maraayaanna waa u sii socdaa haa la yiri sii socda iyo soo naqda waxa u dhihi doonana lama oga war cabdulla waa takoor waxaa la yidhi sacuudiga gabar jamiile la yidhaah waxay ku qabatay muxaadaro diini ah oo ciwaankeedu ahay gabadha wanaagsani waa inay ninkeeda ka caawisaa siduu u soo noolayn lahaa guurka badan ee sunnada ah markii ay khudbaddii dhammaysay cashirkiina la wada dhegaystay ayaa raabica oo ka mid ahayd gabdhihii dhegaysanayay soo istaagtay kadibna laabtay gelisay waxayna tidhi allah ku xafido shiiqadeenna muddo dheer aniga waxaan garan lahaa si aan arrinkan kuugu sheego iyo meel aan kaaga bilaabo laakiin waa la mahadiiye adiga ayaaba guurka in la badiyo dumarka ku dhiirageliyey aniga waxaan ahay raabica oo afar sano ka hor uu ninkaaga guursaday waana kuu sheegi kari waaye wadaaddii jamiile ahayd way naxday way qaylisay meeshayna ku suuxday markii isbitaalka la geeyey raabicana way sii raacday markii ay soo naxday ayaa raabica waxay tidhi ilaahay baan ku dhaartaye ninkaaga garan maayo weligayna ma arag laakiin waxaan diidanaa waxaad adigaba xamili karin ood naftaada u ogolayn inaad dadka ugu yeerto bootan aad meesha la soo istaagto hadda jamiilo shiiqadii weyneed maalintii kadib iyadoo guur dadka ku waaninayso lama arag oo hadda cabdikuusama waxaad na leedahay madaxweyne qoorqoor dagaalka ha la galo qalbiga ugama jirto anigu waa arag isku wadi kara inuu yahan ogahay shabaab iyo dowladda walabada la iskuma wadi karee say wuxuu jiraan aryaa jiiriyo bisadaan qol ku wada hayha miyowsan hore noo dhihin kolay anigu waxaan hubaa madaxweyne qoorqoor markuu lahaa in hubkii aan baan ku bedelanay shabaab waa joogay war kala maanay cuqdada intaas ka dhaaftiin xaaladdu halkay hadda marayso wax maamul goboleed uu hor istaagi karo way dhaaftay ciidanka xaradheere ku gurguurtayna maamul goboleed ma xukumo war ciidanku hadday gurguurtaan soo daahi maayaan war gurguurad way dhaafto cirkii dhulkay socdaane warka naga sug xaradheere waxaa la yidhi nimankii iyagoo la soo gaadhin bay ka sii guureen xaaladduna waxay maraysaa hadugsanina xoogow wax diinta dhaawacaya jannaad dagatay maante yaan loo kala dambaynin aryaanaha inay taasu ku dhacdo shabaab waa la rabo samigay cabdullaba wuxuu yidhi hanuunkii waa horjoogsaadeen hogeyse ka heleen haddo hanuunkii waa horjoogsaadeen hogeyse ka heleen haddo war kala maanay aan dhabal tusaalaha ka bogsiiyo dhaawaca u bandhiga dadkayga dhugoo macnaha dhuux dhundhun iyo lixaad iyo dhumuc waxaad ku leedahay adoo haysta gacal dhaba ku dhex jira dadkaagee ha isku dhiibi nacabka acadow dhowrayo rabaa inuu keli ku dhuunyado dhegi sheeke kuma maqal dhaaya weli ma ay qaban ruux ka dhaartay wadatiyo dhalashada walaalnimo ka dhex baxay midnimada guul ku dhaata keligii ninkii dhaan urarayow ceeryaama waadhado dhibici horta maylahan dhacardoo ku soo baxo xoola dhiri ka daaqaan dhulka daa dhex jiifo laga dhaansho maylaha dhalaan oonka kama tiro dhabbaan ceel tegayn iyo ha u dhololin meel maran dhunkaali waa halis haadaama dhagareed ha ka dhicin dalluun dheer kii aabbahaa dhalay ha u arag dhibkaaga oo midka dabinka kuu dhiga ha ka dhigan walaalka cuxuur bashiira waxaan maqli jiray markii hore dhitiya suba
baag dhayban sugaaye dil maranado sida dabta igaga turte war waxaad ka tagtay aninki dhumanaaye dabarkiisu muuqde dhaqso loo ogaadaad sidiisii ka dhigante war waxaa kaloo la yidhi dunidu waa tiro isdheer dhexdeediyo geesihiiyo dhankii loo fiiriyaba dhismaha cilmi baa ku jira dhammaystir qofkii yidhaa inteeda ma dhaafi karo war kala maale waxaa maqli jiray ninka reeru dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda orki kaaga lumay wargooyin al-shabaab galmudug iyo hirshabeel laga oga dhammaatay sida muuqatee jubbaland iyo koonfur galbeed hadma la bilaabaya war bishaaro weede axmed madoobe iyo lafta gareem dagaal uma socdaane yaad rabtaa adigu inay ku dagaalamaan guda wariya dagaalka gaaban ahaa kan wiinaa u kolkooxan jeesadaana war isdaalinine madaxweynihii hore ee zimbabwe roberto mugabe hadda ka hor wuxuu yidhi sidee jiilka soo socda ugu dhaadhici karnaa waxbarashada waa furaha guusha iyadoo ay nagu hareereysan yihiin aqoonyahanno fuqara ah iyo jaahiliin tuugaha oo taajiriina war kala maalay waxaa la yidhi hadda lama hareer maro naftana waa ishelayaane nolol haybadeed waa xurnimo lagu hagaagaahe hagarliyihii haddaan hawsha taa loogu wada hiilin hanfigiiyo haddaan holaca iyo halista loo jiirin xororada hilbaha cuna haddaan ciidda laga haatin heli meenno hadafkeennii iyo guur harsimadeed war guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte wuxuu yidhi madaxweynuhu shabaab ha la iska celiyo markuu lahaa dhagax lama hadlayn ee innagu inala hadlaayey marka jubbaland iyo koonfur galbeed dadkii lala hadlaayey kama mid aha miya ra-iisul wasaare xamse oo soomaalida la hadlaayey wuxuu yidhi waa inaan u fikirnaa sidii bini aadamka wargoy inaan dagaalka galle budla khilaafka ha joojiso war su'aalan garan waaye aan idiin gudbiye garanwaaga la sheego garwadeenku tilmaamay geed yuhuudka miya war sida uu soo galay geyiga geedkan garanwaagu wax weyn baa iskaga keen gadmaday garashadeennii war kala maanay haddaan gacanta midigtaa gargaaraynin bidixda oo hiil iyo u noqon garab waxba kuuma goyso gocashiya itaaliyari ciil kama gabowde waxaan uga gol leeyahay si aan nabad u gaarno loo sugo amniga guud qof walba uma geestaad jirta kaalintaa gudo gaarhayaha u noqon diro garanwaaga soo sheeg midka gaadma ugu jira jidka miino geli iyo gumaad iyo qofu u dilo misna qoyska garabkiyo degan guriga kula yaal garanwaaga soo sheeg goobtaad ku nooshahay ruux aadan garanayn hadduu aagga soo galo gaarsii xarumaha ciidamada ugaarka garanwaaga soo sheeg war adiga laftirkaadaan ku garanayno warbixintaad haddaan gudbinayaaye xamarweyne askarigii ninka shacabka ahaa 50,000 u dilay maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa horaana waxaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye dilaayo dilbaa ku dambay aa maqli jira aniguna war ilaahay wuxuu yidhi qasqaastu waa nolol wargooyin war ma haysaane madaxweynaha jubbaland al-sayid axmed madoobe jabuuti buu dig ka yidhi hayehe muddo kordhin maas raadiyo haya oo jabuuti ma muddo kordhin baa loo raadsadaa jabuuti haddii muddo kordhin bi laga helaw aw lafta gareen hatabehe war haddaan axmed madoobe ahay waxaan dhihi lahay jubbaland dhexaha layga reebo shabaab ay igu wareershay gadalaha layga daayo buuqeedaa batay kismaaye iyo afmadowna ayaan la iigu imaan war adaga hadday intaasiba ku filan tahay waa ceryar yahay maa laga haro waayahe inta kale yuuna faragelinin dee war sanad labaad ma ugu daraynaa hadda aga wargooyin yaa idin kala tashanaya dee war war ma haysiina war yaab lahaan idin hayaa turkiga ninkii jallaatada iibin jiray ee gabdhaha la qob cayaari jiray nin kaloo turki oo xaaskiisa la qob cayaaray ayaa toogtay lugowna ka dhaawacayaa la yidhi haddana isbitaal oo yaal hadda waxaa la leeyahay mar dambe inta naag islaamee jallaata siiyo la boodboodi maayo warkaas markaan arkay isagoo gabar soomaaliya la qoob ciyaaraya ayaan inta xanaaqay dhiiggu 100 tegey haddaan turkiga joogi lahaana labada lugoodba waa ka jabin lahaa war gaboosow haddaan labada lugood ka jabi lahayd anigu maxaa labada gacmoodan ugu dari lahaa sababtoo ah waan shaxuma war wax dheeca hadduu yalla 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 yaa bitii yiri maanta waxay u maraysaa yalla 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 yaa mustashfi marka la isdhexgali deesha deesha dhexda la isqabsadi deesha deesha